gudoomiye ku xigeenka koowaad ee urur siyaasadeed ka wadani mudane axmed muumin seed oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada boorama ayaa kaga warramay arrimaha doorashooyinka waxana guud ahaanba uu shacabka reer soomaaliland ku hambalyeeyay sida nabadgelyada ay u codeeyeen isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi in badan baynu raadinaynay soomaaliland doorasho ka dhacdo muddo badan way naga raagtay doorashadeenu in dalbadegeyna wata maanta inoo socota ilaahayna wax ka rajaynaynay si nabadgelyana wadalka o dhan uga dhici doonto si nabadgelyana maalintaan inoogu dhammaato saddex isbaqaarana ay soo bixi doonaan gobolka awdo baan joogaa gobolka awdona siday runta tahay wax ku shubashaa oo aan ognahay oo noreyna waxba lagu soo shubta ma jiro si wanaagsan oo xor ah oo xalaalaya ay doorashadii socotay si wanaagsanba way soo afjarantay afarta degme ee gobolka awdo ka kooban yahay degmada boolma ugu dambeysay xali kowdii baa natiijadeedii lagu dhawaaqay natiijadaasna waa natiijo maaltaanay anuga oo lahaan wadanaha ku qaraasanay sidoosi oo kale ayaa qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada boorama waxa ay si diiran u soo dhaweeyeen sida habsamida ah ee ay dalka oo dhan doorashooyinka guud ahaan uga qabsoomeen iyo natiijooyinka gaar ahaan ka soo baxay gobolka awdala soomaalina waxaa ku caarkeen jaba nabadgelya nabadgelya ku caarkeentay waxaana uga dhacday si aada iyo aada u haboon oo nabadgelya waxaana ku dardaarayaa nimankii maxaa musharaxiinta inay isku hambalyeeyaan inay isu haneeyaan waxaan leenahay dadweynaha hambalyo hambalyo dhammaan maanta waxa weeyaan soomaaliland waxay gaadhay heerkii dimuqraadiyadda waxaan leenahay ciddii alla u qoray guulaysatay waa guulaysatay sidii marka horeba nabadgelyada loo dhowray haddana ha loo dhowro sidida gumishankana waxaanu leenahay haw si fiican oo wanaagsan iyaguna ha u xaqsooraan guulahan oo dhan ayaa waxa ay ku abtirsanayaan maamulka gobolka awdal waxaana bare saabka gobolka axmed xadi sidci oo shacabka hambalyeynaya uu yidhi kaba hambalyeynaya ummadda reer soomaaliland oo runtii doorashadii si fiican ugu guulaysatay oo maanta horo u qaaday tallaabo in ay maaragtay hiigsato hiigsigeegii aqoonsiga runtii wax way ka qabatay cabdulla cali yuusuf boorama